gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cali Saciid Fiqi iyo labadiisa ku xigeen ayaa shir gudoomiyay kalfadhigii afraad kulankiisii saddexaad ee baarlamaanka, kaasi oo lagu ansixiyay xeerka dhulka magaalooyinka koonfur galbeed. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 52 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Waxaa doodheer kadib lagu ansixiyay sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya. Maanta oo bisha January ay tahay 1970 sanadkana 2022, waxaa saaki isugu yimid baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soo xaadiray 52 xildhibaan. Waxaana ka doodnay ansixinta sharciga dhulka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Dood dheer kadib, markaan codgelinay, waxaa ansixisay 52 xildhibaan. Wax diiday ama wax ka aamusay lama hayo. Sharciga dhulka sidaas ayuu ansax ku yahay. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Sidaas oo kale, kulanka xildhibaanada ayaa lagu dheeriyay xildhibaanna lagu bedelay dhammaan golaha wakiilada koonfur galbeed Soomaaliya xasaanadii ay ka qaadeen. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magac Ilaahay ugu dhaaranaya in aan ku guto xilkayga si daacada oo ay ugu jirto danta dalka iyo diintaba, dhowrayna dastuurka iyo shuruuc dalka u degsan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa soo xiray kulanka. Sharciga inuu meel maro waa kunaansantii kalfadhigiina kulankii saddexaadna maanta, intaas ayuu noogu egyahay. Faisal Dahir Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo. Abshir Cabdi Abshir AC. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.